السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طمان أمد الصوماليات ميلك استقود جوكتان وحانا دمكو سلام السلام تإسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الحكيم عثمان نور عضو دقران السان وكما قدير شيخ صومالي وحان ما أنت اللايف كان أصوى قلي أرين مدو شان عشاء هدا يا إلا اللي حشاها إيقو تاقنيد أو يرى لباتف يرى نعضي أهيد ما ها فيديو غني ما أنت مدد لغو عايو ما ها مدد لغو عمبارين أيو ما ها مد قبيل لغو عاين أيو جس أرين طبا أو دعضي أيان إذين شيغي يا قف كستا أو صوماليات أو ماشاس كجرة أو مسلم أه وحان كعود سنة يا إن في دوغان اي سفي عن ادوحان او اي وحي اي كادا دانسادان حاجة دعادة اوغو كالميان قفكي ماانت اهرين تان دباتادو كود عدا ايغا صعود سادان هل كان كسو قد بندون الهي وحي قوغي هاي انساقاشن ايساقالك مقاعي الله كود عرانا يا ان الهي الله ارتقيا هل كلمت قبانا انا نشيقين اله الله سبحانه وتعالى يا اخلقي يا ارزاقي يا اومي وحان كعود سنايا هدي ان بان شيغو الى هاي انو مصائب كادونك اوغوحن ايغو ريدو ماركو عرينا انتا اكو قان عدام ايام فلا يا هداد دم مسلم التهين لمانتين وحا جرتين 2016 كي ايام وحان اسبراني قفنو ماشا لغاما مقا عابي لكن قف كستا وايس اوغي هاي وحان اسبراني قبار طولك اه قبار واسكي رد يعني وايتمي ماركي انو دستق سنقانه بايتمي وهاي تري ميل اندغو ما هيستو غبر رونا هانت وا ضيعني ميل اندغو ما هيستو وا ديباتاي سنه وحان سو وعي غبر انو ادس كو قدرينو ولا يعني ولا شيء او كلا اه كان ميد اه ددك ان اد او جعل هي اي او دهر gabadhu markaa guriga deganta waa gabadhan soo wacay gabadhaas waxay haysataa aqoon waliba magaalada Minnesota gobolka Minnesota caanka ah saddex ciyaal oo aqoon haysataa oo Minnesota aad baa looga yaqaanaa caruurtaas aqoonta ah gabadha house bay degantahay waa soo wacay waxaan ku yiri walaalay maanta codsiban ka codsanaya waxay tiri maxaa iga rabtay walaal gacali waa ku sameeynaa waxa ku jira walaal gabad aan friend isnahay oo isbaranay oo dibaataysan oo meel ay degtala ayaan rabaa inaan ku keeno iswahashada iyana ha ku caawisa de adiguna caawi oo de gabadhana iyo asur gabadhan guriga iska leh ee aqoonta haysata run ahaantii oo ilaahay igoog yahay yacni waa qof aad iyo aad iyo aad u naxariis badan maasha Allah gabadhii qolba u diyaarisay gabadhii waa ay keenta markii ay qol u diyaarisay oo qolkii ay u diyaarisay ayaan gabadhii soo raray gabadhii baan u keenay waa isbar gabdhii walaalay noqday run ahaantii gabadhaas in aad eertay ee aan isbaranay nolosh yar oo adag ayay ku jirtay markii ay nootimi gacan qabad weyn ayaan u sameeynay si weyn oo maasha Allah aan u gacan qabanay aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanaa inaan gabar walaasheeyo inaad eertay tolkeeya aanu isbaranay aanu gacan qabanno gabadha kale ee guriga lahayd aqoontay sidan habi bay ku ahayd gabadhii marxaatiyaal baa halkan ku jira oo maanta i daawanaya gabadhii noloshii caadiga ahayd ee qofka human being ku noolaa ee fiicnayd ayaan ku soo dabaalay meel xafiis ayaan tagay shaqan uga raadiyay shaqadii waliba waxaan u galay dagaal anigaas u galay dagaalka markaatibayna ka ahayd meeshiina hadda qofka madaxda ka ah iyo dadka ka shaqeeyo dhamaan waa ogyihiin gabadhii dagaalkii markaan u galay oo xoog u galay waa la shaqaaleysiiyay shaqadii baa la siiyay carruurtii agoonta ahayd run ahaantii gabadhii waa jeclaadeen wallahi inaan been idin sheegayn waxay hooyadood ku yiraahdeen hooyo xabar yar aan ka jecel aad baan ugu farxay gabadhu markii gabadha guriga siisay wax kira ah oo ayna weydiisay haba yaraatee ma jirin
gabadhan galana in ka markaas ay ku filan meysan haysanin si aanu kala asturo marna waana dabarayay wax marna gabadhan markii in ka bilaabto mar ay u jirna in xil saarno gabadhan ugu inta waraaqaha qaadid ka soo bixi korontada adigu waxba yaanan war idin ku daalin ma insha Allah gabdhii waa isbarteen waa isaaminay ciyaalkii agoonta ahaa gabadhii way jiclaadeen aad u jiclaadeen heer waxay gaareen inay hooyadood ku dhahan hooyo xabar yar aan ka jecelah waa xabar yar waan fiicanta waa ka jecelah waxa dhacday sideedaba shaydaanku qofka bila aadanka ah waxay u qurxiya gabadhii walaashay ahayd inuu wanaajiyay anigu wanaajiyay gabadhaas aan u geeyay wanaajisay waxay ku soo noqoto nolosheedii caadiga ahayd ee qofka bila aadanka ku noola run ahaantiina waxa markhaati ka ah waalidkeed iyo reerka ay ka dhalatay oo dhogorteedu maalintii aan baranay iyo maanta sida dhogorteedu noqoto ay kala garanayeen gabadhu waxay ka dhalatay reer aan aad iyo aad iyo aad u jecelahay oo soomaalida kaloo dhan iiga duwan asxaab badanna aan ku leeyahay waxaa dhacday maalin dhaweyd ayaa gabadhii agoonta dhashay waxay aaday fasax fasaxii markay aaday gabadhii ayay guriga kaga tagtay gabadhii markii ay guriga kaga tagtay lacag $5,500 oo caruurta agoontii lahayd oo gabadhu meel gelisay ayaa gabadhii shaydaan u qurxiyay lacagtii waa qaadatay lacagtii markii ay qaadatay gabadhu way soo noqotay anigoo hurdo ayay isoo wacday gabadhii guriga baxay waxay igu tiri walaalo waxaan waayay lacagta noocaas waan hurday hurdadii baan ka kacay waxaan ku yiri walaalo waan hurdaa dhan wari lacag aad waayaysa ma jirto insha allah waan kugu soo celinayaa markii aan toosay ayaan gabadhii ku celiyey waxaan ku yiri maxaa maqan arrintii bay ii sheegtay arrintii markay ii sheegtay ayaa waxay igu tiri lacagta noocaasaa maqan de walaalo gabadhii baan guriga kaga tegay gabadhaana waa gabadh walaasheeya arrintaas dee wax ka dheh waxaan ku yiri walaalo waxba kaama xumaanayaan aqoontaan waa ciyaalkaygii oo kale waa ciyaalaan adeer u ahay waa ciyaalaan abti u ahay waa ciyaal soomaaliyeed xaqooduna xaq lumaya maaha inta aan anigu noolahay wax kastoo dhacana aniga ilaahay ayuu jeebka ka weer waxaa dhacday gabadha waxaan ku yiri balbaad 3 beri baan siiyey gurigii bay baadhe waa weyday gabadha waxaan ku yiri walaal anaa 5,500 ku siinaya jeebkan kugu hayay ima waxay tilmaamay ilaahay waa igu ogyahay tiri kaa qaadan maayo waxay idhi maxaan sameeyaa waxay tiri waxaad samaysaa dee walaal waxay tidhi niyadeedi saafi noqon mayso gabadhiina guriga waa wada degannahay inaan xumeeyana ma rabo gabadhii ha ii dhaarato si aan niyadeedu ay saafi u noqoto si ay saafi u noqoto ha ii dhaarato oo kitaab ha igu dhaarato waayahay baan ku yidhi alxamdulilah waa samaynanaa waxaa dhacday gabadhii baan u yeeray waxaan kala xishooday inaan idhaahdo kaale walaalo dhaaro arrintii baan u sheegay arrintii markaan u sheegay waxaan ku yidhi saas iyo saasaa jirta marka waxaan samaynayaa baan ku yidhi gabadhii baan ka korbaxayaa guriga lahayd gabadhii guriga lahayd ayaan ka korbaxayaa marka aan ka korbaxo hadday tiraahdo lacagta $500 bay ahayd lacagtii baan kuu dhiibayaa shoolada hoosteeda u geli waxay tiri gabadhii noo lacagtaasi ima bixinaysid mana qaadanin anigu waxaan de walaalay gabadhii maxaan ku qancin karaa maxay ku qanacsan tahay ayay igu tiri anigu aada u xishoonaya oo respecti garaynaya gabadhan walaashay ah ayaa waxaan ku yidhi gabadhii waxay tiri halay dhaarto waa u dhaaranayaa bay tiri alxamdulilah baan ii gabadhii baan madaxa ka dhunkaday inaadeer thank you baan ku dhahay aada baad u mahadsan tahay bas waanu qancinanaa bacdamaa aynu dad islaama nahay marka waxaan ugu aan ku yidhi soomaalidu waxay ku mahmaahaan ceebta kun ka ogyahay kowgaa looma sheego waxaan samaynayaa baan ku yidhi aniga iyo adiga iyo ilaahay ayaan sheekadan og waa dhaarinayaa
marka aan u dhaarano gabadhaasna walaalatiin gabadhii inta ay ugu soo maqnayd gabadhii in lacagtu ka maqnayd waa la hadlay waxaan ku yiri gabadhaas qolkeeda hana gelin hana baare gabadhii way timi waxaan ku yiri walaal gabadhii baan u dhaarananaa waana qancinanaa waxay tiri ma berita hawl baan leeyahay waxaan sameynayaa bay tiri 12ka duhurnimo baan meel leeyahay marka waa mandaydii hore marka aan ka soo baxo masaajidkan tagayaa masaajidka ayaan ku dhaaranay waxaan ku yiri walaalay da masaajidka kitaabka masaajidka yaalla iyo kitaabka gurigeyga yaalla waa isku mid waliba marka hore xagga dhaarta aad baan uga wacdiyay dhibaatooyinka ay leedahay xataa si hoos oo breakfast ku wareysanay waxaan ku yiri ilaahay waa igu ogyahay anaa ceeb asturaya haddii shaydaan wax qurqurxiyay si daacada igu sheeg marka way ka warwareegtay waa diiday adigu dhaartii baan ku yiri aan dhammayno dhaartii bay ka yara warwareegtay gabadhii waxay tiri beri baan dhaaranay okay baan ku yiri haddii masaajidka ay kaa hayso arrinta waa samaynana gabadhii gurigii bay tagtay subaxii markii hurdadii laga kacay ayay gabadhii wada hadleen waxay tiri walaal ma lacag baa kaa maqan haa bay tiri walaal labadeen unbaa guriga joognay yacni de inaad ii dhaaratid ayaan rabaa waxay tiri kuu dhaaran maayo adigu buuq yar baa dhacay wallaahi kelmad been ah inaanan ii sheegin gabadhii marka buuqii dhacay gabadhii guriga lahayd way kacday gabadhii lafteedii ayay madaxa ka dhuntay waxay tiri walaalo saaka waad faraxsan tahay waxaad muddo sugasay baad soo qaadanaysaa ilaahay dad walaalaa inu nahay gabar walaashay tahay ma raba inaad murugo igaga tagtid adoo faraxsan tag waxaana waa adduun waana la helaa waana la waayaa bal markaad soo noqoto aan wada hadalo okay bay tiri gabadhii shaqadeedii bay iska aaday caruurtii agoonta ahaydna waxay aadeen iskoolkoodii gabadhii waxay samaysay alaabtii bay guratay daraafi laysan gabadhu lahaay maalin hore ka lumayna waa qaaday waa iska baxay waan wacay waxaan ku yiri walaalay wanaag badan ayaa jiray tolnimo ayaa jirtay islaamnimo ayaa jirtay waxaana wax haboon ma aha dhaartuna waa wax dadka islaamka ku kala baxayaan inaad eeray anigana ha ceebaynin agoontaasna dulmi ha ka geli adigu gabadhii telefoonkii bay igu damisay waan wacay waa igu damisay waxaan sameeyey waalidkeed ayaan la xiriiray run ahaantii waalidkeed waxa uu markhaati cadka ahaa gabadhaas dhogorteeda maalintii iyo maanta dhogorteeda wanaagga gabadhaa loo galay ama anigu aan u galay ama gabadhaas ay la degeen u gasheen way ogaayeen arrintayga ma hoos qaadin adduunkii ayaa la noqday yacni adduun qurux badan lacagtii ayaa waxweyn la noqotay hadal aan ku qancana ima oranin igumana soo celini muddo lix casha ah yacni hawshaas ayaa igu furnay run ahaantiina waxaan rabay jawaab adag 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 inaan ka bixiyo jawaabta adag aan doonayay inaan ka bixiyo waxay noqotay jawaab haddii aan bixiyo bulshada soomaaliyeed ee gobolkan ku nool dhibaato ku noqon lahayd shaqsi ahaanna dhibaato keeni kari lahayd oo yacni dee dhibaato xagga sharciyan iyo waxaas adigu gabadhii lacagta lahayd ee agoonta haysatay arrintii ayaa igu cuslaatay lacagtii si aan u mariyo oo aan ku bixiyo ayaan waayay waana iga diida dhaar bay ka martay run ahaantii nimayahu saaka marka arrin mucjiso ah yacni arrin aan aada uga naxay qalbigayiina bedeshay ayaa dhacday horta intaan arrintana dhicin waxaan la xiriiray reerkii ay gabadhu ka dhalatay oo ah reer shar aada iyo aada iyo aada aan iskugu dheernahay reero sharaf badan qabiil aan rag iyo dumar dad aad badan oon aada u jeclaho asxaabnahay ay ku jiraan weliba aada aan isku jeclaa dadka soomaaliya aan ugu ixtiraamka badannahayna ay ka mid yihiin go-aan bay qaateen waxay yidhahdeen lacagtii waa bixinana waa u yeeranaa bay dhaheen gabadhii dhaartii hadday diido oo ay kitaabkii gacanta saari weydo lacagta waa bixinana lacagtaasi lacag agoomeed bay ahayd annagaa qaarhamana nimanyahow dadka ummadda soomaaliyed meesha ku jirto saaka markii aan hurdadii ka kacay iyaa waxay soo socday gabadhii lacagta lahayd run ahaantii wallaahi oo wallaahi inaan been idiin sheegin ilaahay waa igu og yahay gabadhaas markay ila hadashay ilmu ayaa iga daadatay
anigiina isbeddel aad u weyn ayaa igu dhacay. Gabadhii waxay igu tiri Cabdixakiin walaal waxaan ka codsanay aynaa baa tiin in pressure uu yaani culays badan aad maalmahan dareemaysay oo dhibaato weyn ay ku haysatay. Waxay tiri qofka lacagtu ka maqan tahay waa aniga. Qofka dhibaatadu gaadhay baa tiri waa aniga. Adiguna waxaad dareemaysaa baa tiri mas'uuliyad in arintaas adigu aad keentay. Cabdixakiin ma atamid baan ka codsanayaa baa tiri haddaad walaalkay tahay. Arintaas aan ka codsadana waa inaad ii samaysid bay tiri aniga for madaxayga iyo for madaxayga iyo ilaahay dartiis. Anigu aad u qushuucsan ayaan ku soo daa wax alla iyo waxaad iga codsato waa kuu samaynaya. Waa idira Cabdixakiin agoontan aan haysta bay tiri shanta subaxnimo ayaan kaca waxaan soo hoydaa bay tiri tobanka habeennimo. Waxay tiri cid iguma masruufto dowladda dhaqaale yar igu siisa laakiin waxay tiri lacagtan lacag aan xaaraan ku keenay ma ahayn xooggeyga oo aan dididay oo aan shaqeeyey ayay ahayd ba tiri ilaahay baa shalay isoo geliyay tiri ilaahay baana maanta aan iyo calfin. Cabdixakiin waxay tiri hal ceeb haddaad asturtid ilaahay 100 ceebood ayuu ku asturaa. Cabdixakiin damiirkaygu ima siinayay tiri lacag dad soo ururiyeen oo 100 dad laga soo qaaday in aan qaato dadkaas soo ururinaya tiri ee sharafta qabiilka ku dhowraya. Waxay tiri qof kasta qof baa ka maqan oo isagii baa dhibaato haysata qof aan qof ka maqnayni ma jirta bay tiri waddankii aanu ka joogin. Damiirkayguna isiin maayo tiri Cabdixakiin 100 oday laga soo qaaday ama 100 islaan laga soo qaaday oo magac qabiil ah in aan qaato. Cabdixakiin waxaan kaa codsanayaa bay tiri arintaas ilaahay dartiis agoon bay lahayd lacagtaas ilaahay shalay isoo geliyay. Waxaan kaa codsanayaa bay ilaahay shalay isoo geliyay inuu meel kale iga soo geliyo ha laygu soo duceeyo iyadoo khayr qabta inuu soo geliyo ceeb haddaad asturtana 100 ceebood ayaa ilaahay asturay. Gabadhaas walaashay waxay tiri dar ilaahay ilaahay wax ka weyn ma jiro ilaahay ayaan lacagta uga har waxaanad iigu soo ducaysaan bay tiri ummadda Soomaaliyeed adoon qofna magacaabin qofna aan sheegin qabiilla aan sheegin ummadda Soomaaliyeed waxaad iga soo ducaysaan bay tiri in ilaahay xooggaas xoog xalaal waa in ilaahay meel kale iga soo geliyo lacagta qalbigaygana ilaahay ka madoobeeyo iga soo duceeya ayay tiri. Wallaahay wallaahay oo ilaahay igu ogyahay ilmu ayaa indhahayga kasoo daadatay. Gabadhii waxay ii sii raacisay dardaaran kale waxay ugu tiri Cabdixakiin ilaahay ku abuuray oo ku khalqay ee ku arsaaqay ee ku uumay ayaan kugu dhaarsay arintaas dib dambe xataa wax agshina ha ka samaynin. Gabadhaas waxaa qaadatay ama ha noqoto legalis ama action kale ha noqoto ha ka samaynin ilaahay ayaan ku daayay anigana ajarkaygaas ha igaga ciyaaray. Waxaad igu adkaysaa bay tiri lifekan aan soo galay iyada ayaa gabadhii xooluhu ka maqnaayeen igu qasabtay. Waxay tiri ilaahay waxa ummadda Soomaaliyeed adoo wanaag ku hadlaya aad ii weydiisaa bay tiri ilaahay inay ii duceeyaan oo ilaahay lacagtaas qalbigayga ka madoobeeyo muruga igu reebta bay tiri last 6 days 5 AM baan kacaa wallaahi waa runtii oo billaahi waa runtii oo ilaahay waa igoogay waa runtii 5 AM baan kacaa bay tiri adeer iyo abti iyo cid uu masruuftaa ma jirto. Marka ilaahay inuu qalbigayga ka madoobeeyo meel khayr qabtana ilaahay iga soo geliyo. Waxaa dhacday markii labaad ee arintani dhacday ee indhahayga ilma ka soo daadatay ayaa ahayd oo ilaahay goobiyaha. Waxaa ka horreysay maalin maalmaha ka mid markii arrintu dhacday caruurtii agoonta ahayd ee guriga joogtay ayaa hooyadood wiil yar oo gabadha jeclaa awal oo saaxiibkeeda ugu dhow ahaa ayaa gabadhii hooyadii ku soo booday. Intuu hooyadii dhunkada ayuu yiri hooyo sorry buu dhahay lacag ma haysano habaryaro ayaa inaga qaadatay lacag ma haysano. Markaana wallaahi
إلهي وأجوجها إلهي إرجع أيام أدر سنايا الله سبحانه وتعالى وحن كبر يا هل كلمة أبان هدان ما أنت الشيء عرض إلهي إنه يقول عرض إن إلهي إحنا نضع وش الحن يقص الصلبه هل حمانة أو جبرت ناس أما أنا جيست أما جبرت ناس وجيست المجر ولا شيء وحكى السيد عليه الشيطان شيطان كنا قفك بلا آذن كأ وحب أقرحية إسبيشال لعقته وواحد أغلح وواحد بدلك يا رقفك الدين تيس وواحد بدلك يا رقفك إيمان كيس وواحد قفك شخصيتي حتى بدلك يا رأ صوماليا دب دم بواحد يقول برتين عبد حكيم وانين فوضى عبد حكيم وانين كان عبد حكيم وانين كان عبد حكيم ما أنت واحد بدلي أيام أكل والله هنا نبين دين شيئين لح بين وحاجر تسدح بين ونصيحا على الدرادين لكن ما أنت قلبي جي واسب بدلي وحان قلبي جي سكوب بدلي قبل يفكتم كأحي اللي عدت كم مغرد أنت إصاو عدد إني آني جي إيو عدد إترينا در إلهي أيام وصمر در إلهي أيام وصمر أهرين تاسكهاد إلهينا ميلك لها إيسو قريو أقوم بالهي سانكو كان إلهي بأوغا تون أهان تيوانوي قبط إيوحي دار كمرت أو أي دار كمرت إن بغل بغل دولار أو قبيل سو أروريين وليبا أي تير قبيل كاسوا قبيل شرف بدن وادادان أني قلفت إيوحي تير أصحاب بدن كل يونجي على هاي مرة باوي تير منا قادنا يوقف كستا إسلام كستي أو دكستو بغل أنكاقو إن بيتير لغا سوجري أو دولتو سيساي oo qabiil darti u soo bixiye iyaga dad ba ka maqan oo baahan Soomaaliye hadal ka saarnaan maayo si naxariis leh waxaan idin ka codsanaya oo idin ka codsanaya dhamaantii oo walaalnimo ah oo islaanimo ah oo tulnimo ah inaad Ilaahay dartiis gabadhaas igu soo duceysaa Ilaahay dartiis gabadha u soo duceeyo dadka commentiga negative ka qorayo Ilaahay ka baqa Ilaahay dartiis gabadhaas usud ducay aqoonta haysta in ilaahay lacagtaas meel kale ka soo galiyo qalbigeedana ilaahay ka madoobay waxa kale u ducaysaan gabadhii sheeydaanku duufsaday ee xaqaas aqoonta qaadatay ilaahay iyadana waxaan ka barayaa ilaahay ilaahay inuu xaq waafajiyo ma magacaabayo qabiilkeedii sheegmay reer sharaf badan ayay ka dhalatay ma sheegayo ma magacaabayo shalay baan u ceeshwada cunay أقول أنت الشرب عش وضعونه وأول شيء والله وبالله وطلبا مدا بأحمان حلك عين دبتا بحضر حتى الله يجمع غنين أرين تاسنا سيدا قبل يجي عود صفي فيك تم كأهيد لعقد كم غنين وحن أقول أعرنا يا الله ولا شيء إلى هي كشرف عود سجات ساك يجي عود صفي وفلين يا إن عن مد حمان أنا السميني إن وحول يجمع غنين أيام بلن إلى هي كوهر قاضية إلى هي وحن كعبر يا إلهي وحن كاغا بريايا أو إلهي إخلقي إرزاقي إومي أن مان تكاغا بريايا سيدي شرف تلاحي إتساك إغسو وعدي إت إغاقو إيس إلهي إنو كاسو قليو لعك تاس ميل كالو أدانتا علف كمادان لحين إلهي إنو قلبي غاقا كمدو بي وانا غاس آد فشي إلهي درتيس آد فشينا إلهي إنو كوب بدل خير أو لعك تاس متكبضان أو حلالة oo ilaahay kugu barakee oo kusoo gali oo si aadan filayn ay kugu soo gasho ilaahay waxaan kaaga barayaa aqoontaas aad korisid aan anigu ogahay oo ilaahay ila ogyahay xaaladda aad ku korisid iyo waqtiga aad ka cadin noloshaada aan mid iyo mid ula socdo allah subhanahu wa ta'ala waxaan kaaga barayaa in uu ilaahay hortaada iyo dhinacaaga iyo meel walba uu khayr dhigo oo ilaahay uu kula koriyo ilaahayna waxun aanu tusin aqoontaas gabadhii حولها قاضي إيه ولا شيء هيد الشيء دم كسيد عليه أذكر إلهي وحن كعبر يا إلهي وحن كعبر يا إن إلهي حقك وافجيو إلهي إنه حقك وافجيو قفك بلا آدم كي وخل دما ونكسر نقول كرا إلهي سبحانه وتعالى ولا شيء حولها حول أقوميت بهايين وحلوك رب سبحانه ودارت بالإسلام إنه نهاي دارتي أياد geed aad ka soo istaag qofkii lacag talaha fariintaas u saaray soo faray halkaana waa ka soo gudbiyay ummada Soomaaliyeedna waa u soo bandhigay
dad badan oo aqoon ku laha anigaan aqoon ii laha oo waliba family-gaaga ahina maanta waa maqlayaa ma ku magacaabayo qabiilka ma magacaabayo ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay inuu xaqqa ku waafajiyo ilaahay waxaan kaaga baryayaa ilaahay iimaankaagi inuu soo celiyo ilaahay waxaan kaaga baryayaa in ilaahay aanu qof dambe inaad hawsha noocaan aad u samaysid uu ilaahay kaa ilaaliyo xoolo agoomeed gurigooda biyo lagama cabbi karo waa arrin aada iyo aada u naxdin badan soomaaliya wallaahi dad badan ayaa waxay ugu barteen in aan ahay fawdo in aan ka sameeyo laakiin wallaahi oo bilaa negativekaas wax ka jira ma jiro sababtoo ah arrintan aada baan uga murugooday last 6 daysna wallaahi oo billaahi waxaan ku jiray arrin aada iyo aada u xun oo murugada dhibaatada uu haysatay waxay ahayd markii ay diiday gabadhii agoonta lahayd inay lacagta iga qaadato anigu aan jeebkayga ka bixiyo wixii qofkii qaatayna uu diiday dhaartii dhibaatada ugu weyn ay haysatay ahayd waxaana diyaar u ahaa inaan bixiyo oo aan qabiil iyo cidna wax weydiin laakiin ilaahay saaka ayuu soo fududeeyey dhammaantii dhammaantii waxaan idinka codsanayaa shacabka soomaaliyeed ee meesha ku jiro ilaahay dartiis inaad saaka gabadhaas igu soo ducaysaan codsigaas ay iga soo codsatayna ilaahay dartii walaalnima inaad ugu ducaysaan agoontani waa agoon minnesota-caanka ah oo la yaqaano qof kasta oo reer soomaali oo minnesota deganna wuu garanayaa ilaahay dartiis iigu soo duceeya arrintaasna waa ka hadhnay waana ka quusannay ilaahay dartiis ayaanan uga hadhnay waxaan idinka sugaaba waa duco ilaahay dartiis iigu soo duceeya cafis iyo saamax baad dhammaantiin iga tihiin codsigaasna waxaa igu kalifay maanta inaan soo dubo oo weliba igu qasbay xitaa inaan qofna magacaabin qofka arrintu ka maqnayd sida wanaagga uu samaysay gabadhaasi ilaahay hw ugu bedelo wanaag agoontaasna ilaahay sharkan waddankan aynu joogna waa shar badan yahay ilaahay ha dhaafiyo ha uguna bedelo khayr dhammaantiin waa salaamantihiin ilaahay khayr haydin wada siiyo allah haydin xafido ducaduna waa halkiina fiidowgani ma aha fiido qof lagu caynayo ma aha mid qof qabiil lagu caynayo ma aha mid qof lagu magacaabayo waa fiidowgaas aada wada daawateen walaalayaa saasaan idiin rajaynayaa ilaahay dhammaantiin haydin barakeey ducaduna waa xaggiina gabadhaasna igu soo duceeya وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته